gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye Cabdikariin Axmed Xinif ayaa si adag uga hadlay kulamo ay qabsanayeen maalmihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi kulamadaasi oo ay si xoog ugu dhaliileen xisbiga kulmiye waxana uu yiri isagoo arimahani ka hadlaya xaflado la qabanayay oo dad uu qabanayay ama dad xisbiga mucaaradku ah noqdaan ama dad wax kale isusaan ha noqdaan waxay isticmaalayeen loogada iyo calanka xisbiga iyagoo isticmaalaya oo gidaarada ku dhajinaya bay haddana waxay ku dul caadayaan xisbiga laftiisii waad arkayseen qaar maalin hore ay ku qornayd muusow laba cad iskuma heshid oo calankii xisbiga ah waad arkayseen mid xalay ku qornayd calankii xisbiga ku dul qornayd ilaa good abaal ma leh waa ceeb qof aad caayayso oo la dagaalamayso oo dagaal kula jirto inaad loogadiisii iyo calankiisii isticmaasho aday ceebka ku tawaana dembi waa dembi xisbiga laga gelayo waa institution qaran weeye xisbigu xisbiyadu waa institution qaran haddii aad iskaga tagtay u daa xaqiisa haddii aad caayayso adoo xora cayd haddaan iska daynaynin oo caydaa door biday adoo xora iska cay laakiin ha isticmaalin calanka iyo loogada xisbiga waa dembi xisbiga laga gelayo arrintaana hadda wax ka dambeeya xisbigu ma aqbali doono mana yeeli doono cidna xisbiga lagu khasbi maayo cidna qofka haddii damiirkiisu qaban waayo inuu wax wanaagsan ku hadlo cidna wax wanaagsan ku hadal dee la odhan maayo waanu odhan lahayn ciddii dee yeelaysaa ciddii afxumo dooratay ee dhallinyaradeennii oo maanta aad og tihiin waxa lagu barbaarinayo o dhame caydii afxumada inay tahay dhallinyaradeennii dhaqanka wanaagsan la bari lahaa ee hadalka wanaagsan la bari lahaa ee dadka waaweyn kaga dayan lahaa hadalka wanaagsan dadkii waaweynayna u soo laqimayn hadalkii cayda iyo intii xumayd waa jiil dhan oo inaga sii baaba'aya waa jiil dhan oo dhaqan xun ku soo koraya waa jiil dhan oo aad arkayso ixtiraamkii inuu ka tegayo waa jiil dhan oo aad arkayso kii ka weynaa iyo kii ka yara midna inaanu turayn oo cidi bartay oo cidi ku hagayso jiil walba waa nasiibkii kule annaga dee qolyii naga waaweynaana soo tababaray intayadan iyo inta kaleba iyo annagoo laftoodu sii kale waaweyn waxyaalana la bari jiray waxa ka mid a cidna lama caayo cid ha caayin diinteena ina amraysaa dadnimadeena ina amraysaa dhaqankeena wanaagsan bayna farayaa sidoo kale gudoomiyaha ayaa fariin u diray dhammaan ergooyinka ka qayb galaya shirweynaha afraad ergadii aanu wargelinayno kaadhadhkii inay soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo waa la shaqaynaya halkana lagu shaqaynaya kaadhadhka lagu qaybinayaa gelinka dambe ee jimcaha waa la qaybinayaa afarta laga bilaabo maalinta sabtida subaxnimada ilaa habeennimada iyagana waa la qaybinayaa marka taasi waa wargelin aanu ku wargelinayno ergooyinkii inay kaadhadhkoodii soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo toddobada fiidnimo kaas waa qodob kale waxa weeye shirku wuxuu furmi doonaa bilaabmi doonaa haddii ilaahay ka dhigo maalinta axadda 7 subaxnimo ergooyinku wayna soo diyaar garoobaan inay hoolka ku xeroodaan 7 subaxnimo maalinta axadda bishu tahay Oktoobar 4 bisha beri kowda ah ee afarta tahay laga bilaabo 7 subaxnimo in ay ku soo xeroodaan hoolka shirarka ee Mansour Hotel ama hotelka Mansour ku yaala ee shirarka hore lagu qaban jiray inay ku soo xeroodaan